جمال ما أهن أطورها فيلمك وحنا صوبي حدونتو الله بقى أطورك لي أو فيلمك قيبك أيقاني أما بوحا على هلي هبون فاميلي جيدا أما بحبون آبه هيدا كو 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 هذا نلمو ده كدرسي صوبة ذاكا عاهدير إلهي أمركس ورؤية السلامة دماتينا ملك استودريد اكجت سدو ودا مانو ونكسن هبيين هدي دي تاني هبيين ونكسن واجلن كي حياتر واحد ان الله جلن كي حياتر اذا الله اراه جلن كسو اذا هلك راي معناه واي حياتر قف كده الله اله امرك والله والله اني كان مانو ونكسن وحن كان دونا مسلسلك هبون مغالده مقدشو كسوده ولي با هيستو سومااليدا مالمها واخا لغا قبا كر وحال رادين ويا هبون عديدا انا حتى مغالده مقدش مالمها واسو وريغي دكدا تغي واسو اي بوندير ميلها ساتي واسو في فيري واوي إلا داليل والله بالله تلاه ولا اسكو دالا مد هذا كلاتو ملك فوضى بحكو وغادبو حالاده بدن اي فيلم كجيرا هلكاس كسو اوغادي ان هنقطو اتوراها فيلم ك ان اوسن جمال اين حتى واليدا اتوراها فيلم ك جمال ما باهنا عليه دهو ور جمالو اتورا بكو هيست اتورا فيلم ك ما حتى في شكدان قدال كسوتو سيدو كلاتو فاميلي جيم كودي كجيران عليه ده مغاد مو شي جوغان رادي مرك ولاليلو مقالكم وداونيسين مقال مو شي اسلو ودا جوغنا واسو ودا اوغنا هي meesha joogtiin waa ogtihiin ana meesha joog waa ograhay meelaha ageerkina haboon family kid kara family kid gurmeer ayadii ama ma xabarto ayada halkeena oo ducaale sarkan oo ducaale u cena laakin waxa jiro muqaalo aan soo xulay muqaaladaas aan reaction ka sameeyneena wa fiirneena wa indhiineena kadibna waan ka falcelineena markaas ayaa wax walba isdhii doona sida loogu talagalay oo socdaan waxa jiro doonto su'aal taas oo aad muhiim u ah adigana aan ku idii doono su'aashaasna waxay noqon doontaa in aad ku aragtid qaybta dambeysa muqaalka waliba qaybaha reaction ka ka bixi doona dhexdeeda su'aashaas jawaabteeda waxaan kaaga rabaa dhanka commentiga yaani muqaalka in aad dambeysatay iyo in aad meesha uga tagtay waxa ku kal ogaan doona marka commentiga aad su'aashaas ugu soo jawaabtid jawaabtu waa dhankiina reaction kana ayaa bilaabena ilaahay amarkiisa wallahi idinka waxaan galo qabtaa buur reaction ka dirtana sidiin war haboonay haboonay sida Allah riyo galaba ilaahay markiis kada wuxuu waa ismaane abu sa اي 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 رابع عسل اه حسب الله هو كده اديه غرغي مرتي كو اها اسمانا سو سوتو اركي سو سوتو اديه صاحب وحو سو نيستي با اسغو تورته لو جري غبدي اروسايو كيك افكو غلينايو almino kaga soo afku gelinay wariyahay allahno asagoo oo dacal kaga afku gelinay adeer oo kaga andeeyay qabso waa laba oday oo saaxiibaa barkas wax isleeyaa odagaal ku noqdo si sodo geemeed sidii ilaahay amarkis ilaahay amarkis war su'aalo badal ma sheegay soo baxay xilligaas abul saaxiibkaaga oo taas asal jirtiin gabadhaad masileed waaw ware ilaahay amarkis okay waxaan riyo lama oran karaa ay ku soo qareen ka gudub muqaalkaaga edel rufiyan hortad mujire sawirka boone aragtay isla markay jamaal ay dab ku siis waxaan dhahday gabadho iskuul aanahay maninkada joogta jamaal edel soraacay jamaal markas guriga ba arkay gurigan zubeera ba deganay iska bilaabay kadib edel albaab gargaraax fa idaana ka furtay edel iyo jamaal markay guriga soo galeen aboontii halawaayo mal markii hore zubeer ka shakisana zubeerkii swaa zubeero inta joogta allah zubeerkii hadeg dege boolin buulkan jooga ha dhaho booli buulkii lagu tagay darbaacsha lama filan ay kici zubeer inta gees haboona walu raaci kadib wixii dhacay ana xitaa waa suugaya okay xebta waa daawane wixii kamid ah filmka markii jamaal loo sheegay in zubeer oo haboon gurigeeda joogto gurigiisa ay joogto ya waa aragmay kadib toraha waa darbaaxay waxyaabaha caadi waxyaabaha iska normal ah intaas
إذل why are you رفيان why are you رفيان stop the رفيانمو okay okay let's go مغالك حق بلا عرق ناسنا جمال ما أهان أطورها فيلنك هبون لكن حلقة لتاقينيها أسيقا يا لو ملايا هورتم أكتها تحانها فيلنك هبون إني تحيق صدب تحانها هذا وحا حاضركو أهصدح أكتر لكن وحا لموقي هاي إني سو صعدان لوا أكتر كواس أو مسلسلك وحوينك بدلي دونا شاكدنا سيد الصحة ذي ودع ذي وديق دونا جمال وحكا استرما ذي ليهين حتى قورك جمال وحكا استرما ذي ليهين حتى قورك هذا الكاس نوحا لها يوا أكتر هذا فيلنكا هورين وأشياء حدنا واني دهاني هبون أبهذا نبت أذدعاء لواي معني هي وحاواي مركز أذدعاء لهبون اسك فكرة مركز ملاق ياو ينص أبهذا نبت وياه جمال ما جمال ما أهن أطورها فيلمكا وحانا صوبي حدونتو الله بقى أطورك لي أو فيلمكا قيبكا أيقاني سيدوك ليتو وحا شكي اللوغو جلا أما بوحا لهلي هبون family geeda ama ba habon abeeda oo ah oday ducaali sida dadka shakeeyay qabaan laacibka marka halaas anaga naga dhaadhacsiye adi ahaan aragtida marka fiirisay sida uga fikirayo in habon oday ducaali ma is dhigi kartaa oday ducaali ayaa habon dhalay waa su'aal meesha taagan marka kulay taas marka laga soo tago qaybta danbaarto action ugu dum laakin muqaalkan asna aan wadaawano bala aragnay habon ya dalay hooyada habon dhashay musalsal kamii hadda ka muuqataa mise way ka soo muuqan doontaa midada kale jacfar hooyadiisa waa kuma idil aabeed naagta kal u qabo talawiya tahay idil aabeed ilmaha kal u dhalay musalsal kam ka soo muuqan doonaan aniga waa biyaawiye shabeel naagoodka reerkiisa mal arkamiya sidoo kale ister reerkooda maalin kasta sheegtaa ma banal tusaamiya anaga midada kale ninka qabi jacfar eedidiisa intoo ka baxay xanka loo yaabo ninka markasta la kulmad oo ducaale asiga reer malahamiya laga yaabo mar kale inay jamaal iyo haboon walaal ay noqdaan oo haboon oo ducaale si dhab ah u dhalay jamaal wax kasta dhamaad leeyeen xitaa guur aan ma laga yaabo haboon in uu shabeel naagood ka jicil ku abuuro ay sidaas buu ilowdo jamaal iyo zubeerba laakiin aniga wax dhan wax ma ku ogeyaa ee waa iska alifu hooyale aanay laakiin wax walba aan soo sheegay ma been yihiin waa laga yaabo hadda waxaan dhan waxba ka ogeyn aanay macna maxaa waqtiga dhumineysa waxa maanta run u maleeynaayay in filimka qayb badan aad ka ogtahay waxa badan aad ka faahfaahsantahay daameenis filimka halaha anaga aragnay unba adiga nala aragtay wixii maskaxdaada ku jiro ayaa nala wadaagtay laakiin ani ahaan marka fikiro hadalada hadda aad ku hadlaysid waa macquul waa macquul sababtoo ah waxa badan ba isbedeli kara laakiin markii ee jamaal iyo waliba haboon ee walaalo noqdaan filimku wareer noqona markaas waxa loo baahnaa yahay hunter si filimka atoro uu noqdo ma fahanteen waa macquul waa wax kasta wadi karaan hunter laga yaabaa inuu filimku soo biiro si yaani haboon oo atoro uu noqdo ilaa jamaal iyo haboon hadii mar walaalo ay noqdaan filimka meesha kusoo gabagabowa anyway su'aasha meesha taala waxay hadaa aan rabay in aan weydiiyo wali ma jeclaatay ama ma ka heshay qof family-gaada kamid ah waa sida filmka uu ku socdo sababtoo ah haboon waxay ku soo barbaartay guriga Jamal sida aan wada ognahay Jamalna wuxuu jeclaaday haboon ayadana sidoo kale to su'aashu markaa waxay tahay adiga muuqaalka daawanaya wali ma jeclaatay qof family-gaada kamid ah xitaa qaraabada iska noqdo ilaahay amarkis waa laga yaabaa in la isku kiindaro xataa khaliis gaarak ilaahay amarkis anyway barnaamijku intaas ayuu ku ekaay highlights kan waxa ahayd filmka oo la soo wada koobay qaababka ay wax u wada dhacayaan waxa kamid ah in uusan noqonin atooraha Jamal waxa kale oo kamid ah in family-geeda oo noqdo family-ga Jamal haboon family-geeda in family-ga Jamal oo noqdo hadii xaaladdaas ay noqotana filmku wuxuu noqon doonaa kala wareeg yaani wareer anyway filmku aad buu xiiso badan yahay waxa rajaynayaa inaad la socotid waa ay xanta rooyd leedahay kula tadab waxa xiiso xamaasad leh haboona raadinayaa noo kala wada walaalayaal ilaahay barkis bye